lagu badhaadhay barwaaqadan macadu ay tahay halka loo basaasay marra loo buseelay halka loo basaasay marra loo buseelay halka lagu badhaadhay barwaaqadan macadu ay tahay halka loo basaasay marra loo buseelay halka loo basaasay marra loo buseelay halka loo bogay loo baahday barya ruuxi tegay aanu baaqan karin dibcadii dalxiiska ay baxsan koonfur galbeed halka loo bogay loo baahday barya ruuxi tegay aanu baaqan karin dibcadii dalxiiska ay baxsan koonfur galbeed bulsha aad u wacan boqortooyo dhaba bulsha aad u wacan boqortooyo dhaba bacda koonfur galbeed bilad hooyo wanaag bacda koonfur galbeed bilad hooyo wanaag boqortooyo dhaba bulsha aad u wacan boqortooyo dhaba bacda koonfur galbeed bilad hooyo wanaag bacda koonfur galbeed bilad hooyo wanaag madax baariyo burji gaaralo bini aadana idi soo baxdeed cabdi casiis madaxweyne hoggaan beegsiya ayaa tahay bulshadu kay rabeen ayaa tahay maanta waxay ahayd inaan soo kormeerno dhismihii eeraboorka baydhabo oo muddo badan socday ilaa 6 bilood runtiina si fiican oo qurux badan ku socday sida hadda ii muuqato waxaa la bogay phase 1kii phase 2gii baa loo gudbayaa runtii ayada oo weliba la fiirinayo inuusan eeraboorka xirmin daruufta jirto diyaaradihii iyo shaqadiina ay socoto shaqadii kalena ay ku garab socoto waqti iyo jadwal loo suubiyey haddii aysan diyaarado kale ay diyaaradaha iyo shaqadii aysan aan lahayn ay mar hore dhammaan lahayd laakiin si qurux badan ay ku socotaa wasaaradda iyo shirkaddii dhismaha waday iyo deeq-bixiyaalkii nagu kaalmeeyey inay dhismahan sameeyaanba waa ku mahadsan yihiin runtii waxay ka mid tahay mashaariicda muhiimka u ah dadka reer koonfur galbeed oo dib u dhiska ah eeraboorka dhismihiisa iyo jidadka magaalada baydhabo oo ilaa iyo 4 jid ah oo ayagana la dhisi doono oo dhismahooda hadda bilowday kambaniyaasha ay wadaan waa mashaariic muhiim ah oo dadka dhaxalgal u ah eeraboorkan wuxuu noqon doonaa eeraboorka labaad ee koonfurta Soomaaliya markii laga tagay eeraboorka xamar la isticmaali doono waana shaqadiisa iyo horumarkiisa waa wadnaa horay waxaan u dhammaynay towerkii haddana dhismihii baa dhammaan doono eeraboor caalami ah markaan yuu noqon doonaa oo international oo ay ku degi karaan diyaaradaha ugu waaweyn diyaaradaha oo si kasta loo isticmaali karo marka aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan jecelnahay in sida ugu dhaqsaha badan hawsha ay ku dhammaato waa u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay ay ugu horreysay wasaaradda iyo kambanigii dhismaha waday